saalka xulay qof ayaan xantay inaan u tagoon u sheegana waxaan ka cabsanayaa in wax ka weyn oo bala ka weyn ka dhacdo si kale uun sameeyo oo arrinta aan kaga caafimaadi kara ma jira ayoon kaga badbaadi karo. Su-aasha jawaabteeda asalku horta waa qofkaad xaqa ka gashay iyo cafi inaad dhahdo. Waxa asalkee la hubo waa middaas. Way jiraan waxyaabo kale oo laysku dayi karo lana rajaynayo inaad dambi dhaaf ku hesho, laakiin sida tan loo hubo ee daliilkeedu u cad yahay uma cadda. Intaana waxyaabaha sheeg wax ka sheeginna waxaan rabaa inaan iraahdo saa'ilka qofka, si aad anadun u sheegin cafis looga heli karaa jira. Qofka si aad cafi isuga hesho inaad u tagto, haddaad la sheekaysan kartaa la sheekaysata ama dad ay sheeka wadaag leeyihiin aad kaxaysatood arrinta u sheegto. Kadib laga hadlo dadka iyo wax badan baa dhex mara. Soomaalida waxay tiraahdaan dadkuna waa xandaaq, dunyaduna waa xaabdaaq, cawska iyo caleenta dhacda bay daaqdaa, dadkuna xan bay daaqaan. Sirada dadku in xan badan jirta iyo in dembi badan jira iyo qofku isaguna in wax ka dhaca iyo cafiska wanaaggiisii inta laga sheekeeyo, haddaad ugu qofkaa kale qof aad wanaagsan intaad raadsato sii diyaarsato, waraan iscafina ha la yidhaahda na waan ku cafiya, na waan ku cafiyey, dadku waxaan loogeyn baa iyo waxa loogyahay baa kala gaari kare, inteenna wax walbaan iska cafina, nax walbaan kaa cafiyey, saas oo kaleeta iyo qaabab lamida baa ka sii fiican inaad wax cuqdad ku reebayana u sheegto. Ama isku dayadan kaleen sheegi doono aad marto oo aan sida kaasoo kale cafiska haddaad hesha loo hubin, aan loo hubin inaad cafiska ku helayso. Waxaa ka mid a qofkii in aad difaacdo saad ugu tumatay eed u dardartay dardardaraya inaad ka difaacdo, oo intii aad yeeshay in la eg aad difaacdo oo dadka ka celiso. Taa waxay yidhahdeen culimada qaarkood kafaaratun bay kuu noqon, oo dembigii waa lagaaga dhaafaya. Inaad u ducayso ilaahu khayr si aad dhahdo, ilaahay aad u barido, waa laga yaabaa baryadaas. Dabcan adoo ilaahay u toobad keenayo, ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, ka qoomeynayo, inaadan u noqonin duruuqdii towbadee kale adoo soo intii shuruuddii kale maraya, shardigii isaga cafiska inaad weydiisata ahayd, isaga inaad u ducayso, cerdigiisana difaacdo, waa isku day laysku dayi karo. Dadkulana hagaag weyda tanna laga aqbali waayana dee akhare laguma dulmino, dembi aad gashay unbaa lagaa goyn doona? Waa laguma dulmin ilaa marka horena adaa galay, marka dambena ka warwareegay, xataa inaad u xeelad haysatay. Wabillaahi towfiiq.